madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa waxa uu kulan la qaatay hay-adaha amniga dowladda federaalk soomaaliya kadib markii maalintii shalay uu qarax weyn ka dhacay magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya islamarkaana geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa kulanka uu la qaatay hay-adaha ammaanka waxa uu kala hadlay sidii amniga guud ahaan dalka soomaaliya ay ula wareegi lahaayeen ciidamada xoogga dalka soomaaliya islamarkaana ay dalka soomaaliya ugu bixi lahaayeen ciidamada amison ee nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka soomaaliya kadib markii uu soo gabagabooyay kulanka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay taliye ku-xigaanka ciidanka booliska soomaaliyeed jeneraal bashiir cabdi maxamed waxaana uu ka warbixiyey qodobadii loogu hadlay kulankaasi uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya la qaatay hay-adaha amniga bismi illahi raxmaan raxiim saxaabada asalaamu calaykum waraxmatullaahi maanta bisha 11 tahay ee julaay waxaa madaxweynuhu isugu yeeray dhammaan taliyaasha ciidamada qalabka sida taliyaasha hogaamada iyo sarreeyaashii oo dhan waxaa laga wada hadlay laba arrimood oo wacyigelin ah mid ah sidii looga wareejin lahaa amniga ciidamada amison ummadda soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sida ee amniga ee soomaaliya sidii ula wareegi lahayn amniga dalka oo dhan caam ahaan khaasatan in la dedejiyo la wareegista amniga ee magaalada muqdisho taas waxaa qodobkood bu ahaa aada loogu dheeraaday madaxweynuhuna uu booriyey in waajib ciidamada qalabka sida saaran uu yahay la wareegista xilkaas loona baahanya in dalkan loo dhinto naftana loo huro taas qodob koowaad buu ahaa qodobka labaadna wuxuu ahaa madaxweynuhu ka hadlay wada shaqaynta ciidamada dhexdooda frictionska yaroo dhacay iyo xurgufta yar inay meesha ka baxdo ciidamaduna si toos u wada shaqeeyaan ay aaminaan inay yihiin hal ciidan u shaqeeya hal dal hal xukuumad u shaqeeya ummadda soomaaliyeedna u adeega in ciidanku yahay ciidankaas midaysan oo keliya aanu ahayn ciidan dhowr dowlad oo kala shaqeeya ciidankan hal maamul buu shaqeeyaa hal dowlad buu shaqeeyaa hal shacab buu shaqeeyaa ciidankuna inuu hal noqdo ayuu madaxweynu aada ugu taagtaagsaday aada u booriyey waa isla qaaday nataayada laftigeeda waxaanu amray in la magacaabo guddi ka kooban ciidamada qalabka sida kala duwan isugu yimaadaan guddigaasna uu soo bandhigo nidaamka ugu wanaagsan ee ciidamada ay ku wada shaqeyn karaan intaasi maanta arrintaad waana mahadsantay asalaamu calaykum waraxmatullahi